السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودي الميل كستو تشوكتان كسو دواد ورركي تلفشن كيستار ودين كي من دونا حرنتي سقودة مقالة هرقيسا ووركنا وحايدين سو تمين دونا عانيقو عثمان أحمد عثمان قوض بضو قدر كرونا هذا وركي كدوان دونتان داودي الوحاكم دا مدحوين هالسومال لان أحمد محمد محمود سيرانيو ayaa dambal hanbaliyay u diray shacabka Soomaaliland munaasabada sanadka cusub ee 2017ka dhanka kale gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Sharmaake Geel Ahmed Muhammad ayaa dambal taasi la mid u diray isagoo sheegay in dhammaan shaqaalaha dawladduna maalinta bariya ay fasax noqon doonaan madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dambal hanbaliyay u diray ummada Soomaaliyeed oo la xiriira sanadda cusub ee 2017ka Tifiga Star warbixiday ka diyaariyay xaaladda xaalufinta iyo dhuxusha deegaanada gobolkaasi Sanaag qaar ka mid ah ergada ka qayb gashay shirweynihii dhalinyarada ee lagu doortay hoggaanka cusub ee Soonyo ayaa beeniyay warar la xiriira in ay kuraastooda cid kale uga tanaasuleen dumiyo hore gobolkaasi saaxil ee xisbiga u cid ayaa markii uu horeysay ka hadashay siyaasadda ay ku kala leexdeen Jamaal Cali Xuseen qaar ka mid ah wax garadka iyo odayaasha ka soo jeeda gobolkaasi Sanaag ayaa beeniyay wararka la xiriira in ay ka diga rogteen xisbiga muxaafidka ee kulmiye iyadoo wali ay taagan tahay xaaladda abaareed ee gobolada bariga Soomaaliland deegaanka ka tirsan gobolkaasi daad madheena waxa kormeeray isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolkaasi Togdheer iyo agaasimaha qoyska wasaaraddaasi wararka caalamkana waxa ugu waaweyn laba qarax oo waaweyn ayaa ka dhacay caasimadda dalkaasi Ciraaq ee Baqdaad iyadoo ku geeriyooday 28 qof ammaanka dalalka reer galbeedka ayaa aad loo adkeeyay xilli lagu jiro munaasabadda sanadka cusub ee 2017ka dawadayaal intaasi waa qodobadii warka haatanna ku soo dhawaada wararka nafisan balse intaynan u gudagelin wararka nafisan aynu ku wada nasanno qadarada bulshada